kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa raadiyaha UTV City. Ku soo dhawaada khudbadda caawa warka kuwada ugu door karoon. Howlgallo ciidamada ammaanka magaalada Jowhar ay ka sameeyeen oo lagu soo qabqabtay dad aad u fara badan. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyay in ay soo saarayaan qorshe wax looga qabanayo dadka luunsanaya hantida shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo mashruuc ka daafuray magaalada Garoowe. iyo xafiiska xeer ilaalinta Jubaland oo soo bandhigtay dacwadihii xalka laga gaaray iyo kuwa dhiman. Khudbadaasi iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan saaxiibyaal inta uu hawada ka baxayo warka habeenee raadiyaha UTV City u diyaar garooba asigii oo faahfaahsan. marka la habeen wanaagsan saaxiibyaal, aynu ku bilowno sida hordhac warkaad ku daawanayseenba. Jowhar, Hirshabeelle. Laamaha amniga ka howlgala magaalada Jowhar oo isugu jira booliis, militari iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee haramacadka ayaa howlgalo ay maanta ka sameeyeen magaalada Jowhar, waxa ay ku soo qabqabteen dad aad u fara badan. Cumar Yuusuf Maxamed Cumar Guux ayaa warbixintan soo koobaya. waxa uu ahaa howlgal lagu xaqiijinayay amniga xaafadaha kala duwan ee degmadani Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe aana xarunta maamulka Hirshabeelle, waxaana si wada jir ah u sameeyay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, qaybahooda kala duwan, kuwa militariga, booliiska, iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee harmacad oo ay weelinayaan kuwa midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamada ayaa mid u gelayay guryaha ku yaalla afarta xaafadood ee degmadani Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona sidaasi oo kale baarayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ka howlgala Jowhar, sida mootooyinka bajaajyada, gawaarida raaxada ah, iyo kuwa waaweyn ee qaada xamuulka. Ciidamada ayaa sidaasi oo kale baarayay dadka gudbaya jagboyntiyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u yaalla meelaha ka baxsan magaalada, iyagoona weydiinayay halka ay ka yimaadeen iyo halka ay u socdaan. Taliyaha howlgalka maamulka Hirshabeelle, Mukhtar Cabdulle, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada howlgalka ay wadeen maalmihii ugu dambeeyay, haddana ay sii wadi doonaan inta laga xaqiijinayo amniga, isagoona tilmaamay in rag fara badan ay ku soo qabteen howlgalka loona gudbin doono maxkamadda ciddii dembi lagu waayay inay sii fasixi doonaan. waxaana dhanka kale baahda warbaahinta ee ka shaqeysa Hirshabeelle uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan kana qayb noqdaan amniga deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabeelle. ugu dambeysay shaqadan soo qabanay waxaan shaqeyneynay isbuucyadii ka horreeyay, idinka saakaad nala kowsateen. waxaan shaqeyneynay bishaan oo dhan roondadan wadnay waxaan ku soo qabanay rag fara badan oo dembilayaala oo shabaaba iyo qalab oo shabaabka leeyahay, sidaad ogtihiinba nagama dhageyradiin waa ogtihiin. dadkii waa haynaa maxkamaddan ku wareejin doonaa hadduu alla yidhaaho. saakay waxaan ka howlgalnay degmadan gebi ahaan caasimadeeda, waxaan uga howlgalnay nabad sugid, booliiska, ciidamada haramcadda oo nagula soo kordhiyey, dhammaan saraakiisha iyo ciidamada isla howlgalay. saaka waxaan soo qabanay na warsameysiin idinka nala howlgalay. waa mahadsantihiinaan idan leednahay ka saxaafad ahaan mar walba iyo saacad walbana sidaan aad nola shaqaysiinaan u baahannahay. rag dhallinyaraa ayaa tihiin cadowgu, sida ananka uu noo baxsaa, udin baxsaa, habartiinu baxsaa, adowginu baxsaa. si dacuftinimo ah in laysdhaho ama lagu dilaa haddaad shaqayso ama lagu yeelaa haddaad shaqayso. waxaasu waxaan rabnaa saxaafaddan in niyadeeda ka saarto sidii anankaba aan uga saarnay. dhimashadu alla xaggiisay ka qoran tahay, gacan bini'aadanku ma jirto. waxaa laynka rabaa firfircooni, xayinimo, waa laydan soo wacaa. saaka waxaa laydan leeyahay booliisaad la shaqaysaan iyo nabad sugid iyo AMISOM. waa shaqadiina inaan ku qanacdina laynka rabaa idinkana. sidoo kale intood ka saraakiil ahaananka waa ku qanacsannahay amarada nala siiyo madaxdeenna siisan ku shaqeynaynaa, xogta shacabka uuna siiyo sida haddaba ay shacabka xogta noo siiyeen. waxyaabaha aan qabannay ananka ma qaban, shacabkaa qabtay. waxba qabama karno booliiska hadduu shacab la'aan yahay. sirta waxaan la wadaagnaa shacabka.
شعب كسرتين نسينا كهول قلني أرجلكو وجوكتو ساعة ملء حكم ملء هذا أو رئيسك أن كجرنا أو أن شقادة كنا مداي أن القرآن هدي حق أو شعب كنا صوصي وهران وقد غاينا حكتس هول قل كنا يسميين عيد مدى الدولة فدرال كسوماليا يوكو دولة قبلات كنير شبالة أي واحد وكسو هذا يا حل جودهام بدلك أو قليه دور شدة لبضة قلاء برلمان كسوماليا هيشبه لنا لبا ميلود لقصو دورنا يو حل بانا دا لبضة قلاء برلمان كسوماليا عمر قوح راديو يو تي في قصتي جوهر maamulka gobolka banaadir ayaa shaaciyay in ay soo saarayaan qorshe wax looga qabanayo dadka luunsanaya hantida shacabka Soomaaliyeed maahir tawakkal ayaa warbixintan soo koobaya gudoomiye ku xigeenka maamulka gobolka banaadir aanu ku xigeenka maamulka iyo maaliyada gobolka ayaa digniin u diray shakhsiyaadka caayistay in ay ku takrifalaan hantida umada Soomaaliyeed Abdulqadir Maxamed Maxamuud aan boore ayaa sheegay in la aqbali doonin in mas'uul maamulka ka tirsan uusan san karin anshuurii loo baahnaa in wax loogu qabto umada Soomaaliyeed isagoona dhanka kale tilmaamay in xiligaani ay tahay bedelid oo kaliya balse la isla gaari doono xil mas'uulka falkaasi ku kaca la ciqaabayo waa in maaratay aan aakhiradeena iyo adduunkeenaba ilaashano oo aanay dhicin in qof maaratay ninkii laada miskiin ama maamo miskiin ah dhaqaale yar oo laga soo qaaday oo qof jeebka iska gashan ayadoo u baahan in gurigeeda iridiisa laga dhiso qashinka laga qaado maalinta amniga loogu sugo lagu daaweeyo xaaladeeda lagu la socdo dhaqaalihii inta lagu qaban lahaa hadii nin iska socdaa jeebka gashto waxa waaye waa curyaamina waxna ma qaban karayno arintana u dul qaadan mayno hadda waxaan joognaa xilli dadka la bedelayo waxaan mar dhaw soo gaareynaa xilli dadka la ciqaabayo oo cidii maaratay ninka la yiraahdo kasoo bix weeyso shaqadii loo igmaday dhawaan ay mudan doonto ciqaab cidii ku dhacda in hanti qaran maaratay lagu soo ogaado inay qaadatay cidii maaratay aan system sax ah u marin dhaqaale ururinta in maaratay uu ay ciqaab la kulmi doonto goor dhow nidaamiyad noocaas ah ayaa soo bixi doono hadii Ilaahay raado in xil la iska qaado oo anagu qof aan nalu gooyay ama aan si sax ah u shaqeyn ama hantidii qaranka qaatay in la bedelo kaliya ma dhacayso waxa imaan doonto in la ciqaabo bedel kaliya ma aha in la ciqaabo ayaa imaan doonto waxaan marka aan halkan ka ballan qaadayaa anoo ku hadlaya afka maartay gudoomiyaha gobolka runtii maanta jeclaa inuu nala joogo xil wareejintan laakiin mashquul shaqo oo ku yimid dartiis aniga igu igmaday inaan xil wareejintan mas'uul uga noqdo oo shaqadan qabto inaan diyaar u nahay inaan isbeddel sax ka sameyno ciidanka ilaalada deegaanka inaan isbeddel sax ka sameyno dhaqaale ururinta inaan isbeddel sax ka sameyno shaqooyinka iyo adeegyada ay umada nooga fadhiyaan oo nalaga sugaayo ماهر عبد الصحاق ماهر توكل راضي هي تي في جسيتي جوار madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa mashruuc ka dafuray magaalada Garoowe ee caasimada maamulkaasi Puntland Zakariya Usmaan Cabdi Zaki loo warbixintan soo koobo madaxweynaha dawladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa si rasmi ah u dafuray olaha tabaruc lagu ururinayo dhameystirka wadada Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo Dani ayaa shaaciyay in mashruucan laf dhabar u tahay dawladda isaga oo la sheegay in loo baahan yahay in laga qayb qaato madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa muujiyay muhiimadda ay Puntland u leedahay wadada Ceer Daahir iyo Ceeri Gaabo wuxuu ku dhawaaqay in marka qaraanka ururinta uu soo waa maalin ku habboon in dadka reer Puntland ay indhahooda ku arkaan wajigii labaad oo muddada la sugayay oo bilowday iyo 50 kilometir oo horeysay oo hirgashay oo faahfaahinaysa maraaxish uu soo maray iyo marxaladii gabagabada ahayd oo cagta la saaray waxay muujinaysaa in ay ka dhabeeyeen dadka reer Puntland isku tashigii ay ballan qaadeen in ay danahooda ka shaqaystaan weliba kaabayaasha dhaqaalaha oo ah mashaariicda ugu adag ee la sameeyo muddadii u dambeysay waxaad moodaa in lagu dhiiraday wax badan ay ka hirgaleen mashruuca
الظاهر عير وضدتن إن إيش كحرتو ضدك الصومالية إن عير جاب جارتو أي قرشه إنه يهاي محايا لي إيش كحركة جيس كأفريكا يبلشده الصومالية دجالنا ده دبا وقرشو مدرر أي بنت اللي أنكو تامي سيد ضدك الصومالية الملك استوى جوكتنا ضمته ده كجرتو يدو يدعي كرتو أركت كلا أركت دونات سياسة دين يجرتو أي أحد دنا بلشده الصومالية بلشم ميدا تهاي دانو هو ده نقالة إيش كحرن كوده أهل ما إيش كحرن بالشكل ما أنا تماها مركب واحد رجينا يا خاصة ضدك جناسي النقالة كشقيه سيدا هذا والنقاله شوف رجيه يوده وذاكان مصالح للنقالة وحقبت بالشدر إني وده وذاكان وده أكتهين مركب مصائب مالك النعان جناستدو يجو كوا كيل بالشدر وده وإيش يجر مدان ماشي وحكنا عام ماشي كلاته أي يجر متى روح ذا سوح الرجينا يعني يهروسي سعته زكريا عثمان عبدي راضي هاي تلفشك ستي جوهر حفيز كحر إلى أنت مامل كجبل أنا جاسو بندقي دعوديه حلك لقى جاري يكو ودمن با ماهر توكل يا وربحين تنمر كل سوق وبيا حر إلى ليها جود دولة جولات كجبل أنا وشير جرأت كخبطي حفيز كيسك اسمعي يا صوب بندقي وربحين تسند لها يا حفيز كحر إلى أنت جبل محمد شيخ عثمان ايا سو بندغي دعوادها سندكي لغا سو قدبي اي لواطن لواطن سو غاري قولها لطابن كرا اي لحال جي ايو كوكالا اي ديمن ايو وحا سندكن كغقرشسن اي وحكا خبتان حير الالية محمد ايا تلمامي ان دعوادها سو غاري اي يهين كوكو لو عفر بقل عفر تاني عفر وحانا حال لغا غاري سيدا او شاقاي عفر بقل يتطوب كميد اه كيساس كاسي انت كلان حال كيدا لغو جيرو وحان حال كان kula wadaagaya shacabka reer Jubbaland iyo dhammaan ummada Soomaaliyeed warbixinta sanadlaha ah ee xafiiska xeerareelaha guud ee dawladda goboleedka Jubbaland dacwadaha ciqaabta ee soo gaaray xafiiska xeerareelaha xeer ilaalintu waa 404 dacwado sanadkii tagay ee 2020 dacwadahaas oo kala ah gungaarka soo gaaray dhinaca booliska iyo cabasho ka soo gaartay dhinaca dadweynaha reer Jubbaland. Dacwaduhu xafiiska laba dhinac bay ugu yimaadaan, qaybna booliiska ayaa gungaarka soo sameeyo, la tuhunsanaha soo qabto, baaritaan kadib gungaar buu soo sameeyaa, gungaarkaas buu xafiiska soo gudbiyaa. Qaarna xafiiska ayay toos u yimaadaan oo dadweynaha ayaa cabasha toos ah u soo gudbiyo oo xafiiska wuxuu ka dhaqaaqaa uu ka bilowdaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. waxaan doonayaa inaan la wadaago shacabka reer Jubbaland dacwadaha soo gaaray xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland sanadkii tagay ee 2020 waxayna gaarayaan 404 guud ahaan 404 kiis ama dacwad ayaa soo gaartay sanadkii tagay ee 2020 xafiiska waxaana dhammaaday tiradaas aan soo sheegay 404 ee waxaa dhammaaday oo dacwadahoodii go'aan laga gaaray oo maxkamada hor dhan ka dhammaaday 407 kiis halka 37 kiis ay weli socdaan waxaa maxkamadaha darajada koowaad ee Jubbaland ka furan 28 dacwad ciqaabeed halka maxkamadaha rafaanka ee Jubbaland ay ka furan yihiin 8 kiis ciqaabeed maxkamadda sare ee Jubbaland waxaa ka furan 1 kiis oo kaliya oo ciqaabta ugu dambeyn wadarta guud ee kiisaska soo gaaray xafiiska xeerareelaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland sanadka dhammaaday ee 2020 waa 404 kiis ciqaabeed Maher Cabdi Isxaaq Raadiyo iyo TV City Jawaar guud ahaan intaasi nagu soo gabagabeynaya saaxiibyaal warka habeenay Raadiyo iyo TV City oo si toos ah idin kaga imaanayay Istuudiyaha dhexe ee TV uu ku leeyahay magaalada Jowhar waxa warkaan idin la socodsiinayay anigoo Abuukar Cali Cadaawa dhanka farsamada iyo kamerada waxa ka qaabeynayay saaxiibkay daacad inta aynu dib ugu kulmi doono warkaan kiisa xigana waxaan idin kaga tagayaa sida iyo nabadgelyo isma dhaafno